waxaan ugu dhaliyay walaalow Haytham wuxuu dhinac maray nidaamka dhaqanka diblomaasiyadeed wuxuu u dhaqmay sidii uu yahay isagu madaxa ama maamulaha dawladda Soomaaliya marka wuxuu ay ku yahay dhaqanka UN-ta wuxuuna gafweyn ka galay qarannimada iyo madaxbannaanida Soomaaliyeed waxaad leedahay waxa uu jabiyay ama waraaqda ku sheegteen habaamuuskii iyo dhaqankii aboona ee xafiiska qaramada midoobay Soomaaliya ee fargelinayo sameeyay bal faahfaahin naga sii qaabkii ayuu u sameeyay marar badan ayuu khaladaad sameeyay oo warar uu san qofna kala tashan san dawladda kala tashan uu sameeyay iyo waraan uu san hubsanin tii ugu dambeysay waxay ahayd waraaq uu u qoray wasiirka amniga oo ula hadlayo sidii isagu uu wasiirka amnigu isaga ka tala qaato marka go'aankan aad haatan soo saarteen miyuu ka dhigan yahay in gabi ahaanba wadanka uu ka shaqayn karin ama haddii uu hadda joogo ay tahay inuu isaga baxa mise waxaad sugaysaan jawaabta xogayaha guud ee qaramada midoobay wadanka Soomaaliya waxaa mas'uul ka ah oo madax ka ah dad Soomaaliyeed iyaga go'aanka iska leh qofkii Soomaaliya ka shaqaynaya qofkan ka shaqaynaynin marka waa loo sheegay xogeeyaha guud iyo Haytham labadaba waa loo sheegay wakiilka xogeeyaha inaan Soomaaliya laga rabin waa loo sheegay waad u sheegteen xogeeyaha guud ee qaramada midoobay in Nicholas Haysom aan laga rabin Soomaaliya haddii uu joogo ka soo qaad maanta magaalada Muqdisho oo xafiiskiisa uu joogo maxaad ka sameeynaysaan maymay waxaan u sheegnay inaan wadanka laga rabin waxay ka dhigantaa markii inuu wadanku isaga baxa haddaan wadanka laga rabinin persona non grata waxa weeye wadanka waa inuu isaga baxa marka ilaa goorma ay doonaysaan inuu wadanku ka baxa sida ugu dhaqso badan inta uu ku urursan karo maxaa la yiraahdaa waxaa tiri marar badan waxa uu qaatay go'aano uusan cidna kala tashan soo kama madax banaana dawladda oo xafiis qaramada midoobay ay leedahay oo go'aankiisa gaari kara waxyaabaha uu ku dhaliilayana sheegi kara xaq uma wasalaha may walaal kama madax banaana dawladda Soomaaliya dalka Soomaaliya waa dal madax banaan oo qarannimadiisa isagu iska leh sida dalalka kaleeto anigu UN-ta ka soo shaqeeyay waana qaanaa dhaqanka UN-ta haddana wasiir arrimaha dibadda baan ahay waana qaanaa arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga soo u shaqeeyo wakiilada dalalka ama ha noqdeen diblomaasiyiin dalal matalaya ama ha noqdeen kuwa UN-ta matalaya ama kuwa hay'adaha kale matalaya wixii ay tabanayaan ama ay la tahay shaqadoodu khusayso way kala hadli karaan dawladda Soomaaliya laakiinse kama ay madax banaana umana dhaqmi karaan sidii iyagu dalka ay maamulaan oo iyagu madax ka yihiin dawladda federaalka waxay hore isu hayeen maamulada ka jira wadanka sida maamul goboleedyada haatana furin kale ayaad isku furteen oo ah in xafiiskii qaramada midoobay uu loolan kala dhaxeeyo marka furimahaas oo dhan sidee baad ku maareynaysaan horta jumciyadda qurumaha ka dhaxaysa loolan nagalama dhaxeeyo hal nin oo malaha ismooday inuu isagu dalka Soomaaliya ka taliyo ayaa loo sheegay inuu dalka Soomaaliya ka talin si uu ogaadana la yiri wadanka ka bax hay'adihii kale oo UN-ta way joogaan wayna raacaan nidaamka UN-ta u degsan iyo sharciga u degsan dalka ay martida u yihiin Soomaaliya arrintan kale oo aad sheegaysid oo u dhaxaysa dawladda dhexe federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada waa arrin dad Soomaaliyeed u dhaxaysa siyaasadda waa la isku khilaafi karaa waa lagu kala aragti duwanaan karaa laakiin lama barbar dhigi karo taas ninka UN-ta ka socda oo Soomaaliga ahayn oo meeshan ku yimid heshiis Soomaaliya iyo u dhaxaysa UN-ta kaas oo faraya inay si gaar ah u dhaqmaan waafaqsan nidaamka UN-ta iyo tan sharciga dalka intaba marka isagu waa nin marti oo waqti kooban joogi lahaa marka isagu waa laga cayrin karaa